habeenkii xalay ahaa deegaanka Makuude oo ilaa iyo 7 kilomitir dhanka koonfurta kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta kumilgaarka maamulka koonfur galbeed waxaa ka dhacay dagaal muddo socday oo dhawaqa rasaasta runtii inta badan xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo laga maqlayay. Dagaalkaasi runtii waxa uu ka dambeeyey kadib markii kooxda khawaariijta ay dagaal ku soo qaadeen ama weerar ay ku soo qaadeen hare ciidan oo ku taala deegaanka Makuude oo fariisimo ay ku leeyihiin guutada sadeedaad ee qaybta lixdimaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii dagaalkaasi kooxihii khawaariijta ahaa ee soo weeraray jab weyn ayaa lagu gaarsiiyey, waxaana halkaasi loogu dilay ilaa iyo 14 ka mid ah raggii weerarka soo qaaday ee khawaariijta ka tirsanaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidoo kale waxa uu suuragashay inay gacanta ku dhigaan hub aad u tiro badan oo ay ku dagaalamayeen kooxihii khawaariijta ahaa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa dhaawacyo aad u tiro badan oo qaarkood ay culus yihiin in la gaarsiiyey kooxda khawaariijta. Deegaanka Makuude waxa uu ka mid yahay deegaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaybta lixdimaad ay fariisimaha ay ku leeyihiin inta badanna laga ilaaliyo amniga caasimadda kumeelgaarka ee Baydhabo. Dagaalkaasi runtii in muddo ayuu socday. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee fariisinka kule deegaanka waxay hayeen xogta ku saabsan in khawaariijtu ay ku soo wajahan yihiin ama ay doonayaan inay weerar ku soo qaadaan xaradaasi ciidan ee ku taala duleedka koonfureed ee magaalada Baydhabo. Waa loo diyaargaroobay diyaargarowgaasi iyo feejignaantaasi dheeriga oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay muujiyeen ayaa waxay suuragelisay in intaas oo maleeshiyaad ah oo tiro intaas la-eg looga dilo, hubkoodana lagala wareego, dhaawacyo aad u fara badan iyo khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira runtii loo geysto. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay u suuragashay inay gaarto goobtii dagaalka uu ka dhacay oo ahayd deegaanka Makuude. Waxaa la arkayay ama ishayda ay qabanaysay ciidamo aad u tiro badan oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo runtii isku diyaarinaya inay bacsadaan oo runtii tuulooyinka ay ku dhumaaleysanayaan ee hoos imaanaya magaalada Baydhabo iyo degmooyinka gobolka Bay ka tirsan sidii ay ugu sifeyn lahaayeen.